madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa kulan sagootin ah kula yeeshay wakiilka gaarka ah ee xogahaya qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Katrina Lyonge ayadoo soo gabagabeysay shaqadii diblomaasiyadeed oo ay ku joogtay Soomaaliya Xasan ayaa ku bogaadiyay doorkii ay ka qaadatay iskaashiga dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaramada midoobay ee ku aadanaa taageerida dawlad dhiska nabadda amniga iyo arrimaha bini'aadantinimada sidoo kale wakiilka shaqada sii banaynaya ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey kulankan sagootinta ah oo uu sameeyey madaxweynaha ayadoo sheegtay in ay ku faraxsan tahay wada shaqayntii ay u muujiyeen dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed muddadii ay ku guda jirtay gudashada waajibkeeda diblomaasiyadeed ee loo idmaday qaramada midoobay ayaa horey u sheegtay Katrina shaqada ka tagi doonto bilowga bishan May ee 2024.